برساب كقبل كاس أوضا المستفى عبد عيسى الشيني ودوانو مدحوين كحيين كسومال لانكا تشوتشي شقد وقبل كاسي كهيي يا كور رمي هالكارين تاسكو دميسي يسقو الشيقين كلهم وضقاتين مدحوين هالسومال لان يسقو كهالين وحوري نين ويمي مركا عنوك مدحوين وان سرقني يما قد وحل سوقينا وطلابة مدحوين وغاضو ايان سوقينا adanka kale barasaabka waxaan wax ka weydiinay wararka sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay xisbiga kulmiye uu ka tirsan yahay isagoo ka hadlayna wuxuu yiri markaa xisbiga gobolka mareeba markaan ka soo maqnaayo inta madaxweynaha ay ku shaqadeeyay joojiyay aniga xisbigaana dad khilaafna dhex mari karaaba deema jiraana barasaabanaay barasaab xisbiga ka tirsan maanahay markaa hadii aad iga weydeen maalinta meesha tee waxaan ku maqnaa xisbiga joojinta madaxweynaha ka shaqeynaysa ugu dambeyntii barasaabku wuxuu difaacay dhaliilo loo soo jeediyay xisbiga muxaafidka kulmiye horta barasaabku waa siyaasi waa wakiil madaxweyne ninka barasaabka marka hore horta anigoo kale ka soo qaad doorashada 2019 waxaan ahaa campaign manager xigeen gobolka sanaag baan ahay oo la doorashada marka anigoo xisbiga kulmiye baa lay magacaabay weli xisbiga kulmiyaana inaan kulmiye u shaqeeyo waxay diiday ma jir barasaabada oo dhanna waa saa kii aan marka hore kulmiye ahayna marka la magacaabay de kulmiye buu noqonayaa ima weli ololihii lama gaadhin laakiin xisbiyada de gobol xafiisyadoodii inay soo furtaan de xaq u leeyihiin haddii olole yidhahda dee wadanayo kulmiye dee ma kala tabarila iyaba way wadaan olole intaa way socdaan inta kulmiye sameeya in laeg way sameyan iyagaana inta badan ku horeeya waad ogeedeen berigii loo tegay burcal loo socday muuse bixi keligii waa marayay olole iyagu bilaabeen marka dee tee bilaabeen weeye inay cawdaan iminka markaa quusun baan u arkay arrinta xumayna muujinayaan cabashadooda runtii arrintaa waa arrin aad dadka oo dhan uga naxeen weeye waxaana ka muuqatay cabsi baa muuqatay marka dadkeennu inta badan dee cidda guul daraysanaysa dee warwar badan baa dee fuula warwar badan baa ka muuqday iyo cabsi dadkii dareenka dadka markaan idinka waramo dadku waxay arkayeen markaa de xisbi cabsaday inuu ahaa xisbiga maanta uma joogno in bulsho caalam loo qayliyo bulshada caalamka iminka goob joogaasheeda soo diraysaa waxaan arkayay websiteka ay leeyihiin safaarada ingiriiska ismaan axmed ismaan star tv hargeysa